Ururka Xoojinta Qarannimada Soomaaliland oo ay ku midoobeen xubno isugu jira Qurbajoog iyo Qolqoljoog reer Soomaaliland ah, isla markaasna ka shaqeeya ilaalinta qarannimada Soomaaliland iyo waxtarka dadka jilicsan, ayaa si weyn uga qayb qaatay waxtarka dadka iyo duunyada la dhibaataysan abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta gobollada bariga Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Saraar. 12 booyadood oo biyaha ururku ugu talagalay deegaano ka tirsan gobolka Saraar ayaa lagu wareejiyey odayaasha iyo waxgarad deegaanada biyahani loogu talagalay. Cabdi Malow oo ka mid ah xubnaha ururka xoojinta qarannimada Soomaaliland oo ka hadlay goobta ururku biyahani ku wareejinayay ayaa ka warramay sida ururku ugu hagarbaxay waxtarka dadka jilicsan ee reer Soomaaliland. Waxaana u mahadnaqay Abubakar Shahmaan, Sajaad Axmed iyo Mansuur Khan oo si weyn uga qayb qaatay deeqdan biyaha iyo xubnaha kale ururkaasi. Maanta halkan waxaanu ka diraynaa anigoo matalaya ururka xoojinta qarannimada Soomaaliland oo urur waa aasaasan samafalka xoojinta qarannimada ka shaqeynta samafalka ayaa maanta halkan waxaanu kaga qayb qaadanaynaa 12 booyadood oo biyaah oo iska soo ururiyeen dad muxsiniin ah oo ka tirsan ururka ururka marka aan galo waqtiga la aasaasay ama aasaaskiisii waxaa lagu dhawaaqay ururka 2019-kii wuxuu kaloo uu qabtay oo uu ka qabtay gobolka Togdheer. Waa markii saddexaad oo biyahani waa gobolka Saraar ayaa loo dirayaa gobolka Togdheer 2 jeer, marna dad la caawiyey ayuu wax siiyey, markii labaadna ilaa 4 buu ka qayb galay Hargeysa, sidoo si leeg wuxuu ka qayb galay ilaa 4 iyo dhakhtarka cusbitaalka mentalka oo caawiyey. Ururku waa urur ballaadhan oo Qurbajoog iyo Qolqoljoogba leh. Guddoomiyihiisa oo markaa ah Maxamed ayaan halkan uga mahad celinayaa, guddoomiye ku-xigeenkaan u mahad celinayaa Saamiye Ismaaciil Fiishara, waxaan u mahad celinayaa Abubakar Shahmaan baan u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa Maxamed baan u mahad celinayaa. Ururka dhammaantii inta aan ka soo qaatay iyo caasho yar ku daraya iyaguna Sajaad Axmed iyo Mansuur Khan oo iyaguna ka mid ah ururka ka mid ah biyihii aad soo bixiseen, maanta waa annaga halkaas soo tugnay, way baxayaan. Haydharkii iyo dadkii macquulka ahaa ayaa jooga. Waxaan mahad celinayaa qof kaste oo ka soo qayb qaatay biyaha ay soo bixiyeen. Dhammaanna waxaan leeyahay in laga soo qayb qaato, oo dadku waa dadkeennii, shacab iyo dowlad in laysgarab galo. Waa gobolkii saddexaad ee ururku wax ka qabto, gobolka Hargeysa iyo gobolka Burco iyo bahayahan oo maanta Saraar u baxaya. Waxaanu annagu maanta waxaanu nahay ururkii ugu horreeyey ee kaga soo qayb qaata 12 booyadood. Ugumana dambaynayaan insha allah bismillaahi kariim faysaskii dambe ayaa soo bixi doona, oo aanu bilaabaynaa marka imika intani baxdo ayaanu ka bilaabi doonaa. Xubno ka mid odayaasha waxgaradka deegaanada deeqdan biyaha loogu talagalay ayaa uga mahadnaqay ururka xoojinta qarannimada Soomaaliland deeqdan biyaha ugu deeqay. Ururka xoojinta qarannimada Soomaaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa annagu haddaanu nahay odayaashii iyo haydharkii, waxaanu la wareegnay biyaha 12 booyadooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, cid kasta oo soo bixisay, cid kasta oo waxa weeyaan xasanaadka maxay ahaytay. Aad baan u ducaynaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa dhammaan madax iyo majo cid kasta oo hawsha ka soo qayb qaadatay. Halkan waxaanu ku guddoonay 12 booyadood ay soo bixiyeen ururka xoojinta gurbadka Soomaaliland, oo markaa ay ku caawinayaan dadka haraaday ee baahiyo hayaan. Markaa waanu guddoonay, ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in ilaahay khayr fara badan iyo nimco fara badan iyo liibaan fara badan ilaahay idiin dhaafiyo. Biyahanuna waxa weeye Saraar bay u baxayaan, dhulkii la yidhi loo soo amray baanu geynaynaa. Dadkaas waa baahan yahay dhowr meelood, dhowr tuulo, ilaa 6 tuulo iyo meelaha dadka joogaa fara badan yahay ayaanu geynaynaa. Dabarka hore ilaah baa mahadle. Labaadkana waxaa le Qurbajoogta dadka soo xilqaamay ee dadkooda baahan macnaha u damqaday u soo diray. Waanu idinka guddoonay, si wacan baan idinka guddoonay, waanaanu idiin duceynaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame ay idinku daro.
رجل دوار وح كستم هنقطه وحبيها سو سو بحيي إن إلى حسنات رب الله سيا وحسيو تباب شيء يوحي وذيبة أنا قلنا وأنا قدوه مني جمع سلبان عمر قركة بلش تي في مقالة برعو. هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغ سومالي لان dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynay hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed